magaalada jinacsani waxaa ka hana qaaday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda gumaysiga Itoobiya deegaanka Jimma shirqoollada Itoobiya iyo mudaharaadyo la jaanqaadaya Oromiya shirweynihii koobaad ee shacabka Oromiya oo uga qabsoomay caasimadda Itoobiya ee Finfinne oo ku dhammaaday guuldarro Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba waxa aanu idin leenahay ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Oromiya Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya warbaahiyaha madaxa bannaan ee Oromiya Media Network Work waxaa idin la socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Haashi iminkana warkii oo fidsan deegaanka Miayso oo ka tirsan galbeedka magaalada Herer waxaa ka bilowday dagaalo goos-goos ah oo u dhaxeeya ciidamada Liyu Poliska iyo maleeshiya beeleed ka tirsan deegaanka Oromiya deegaanka Miayso oo ka tirsan galbeedka Herer shalay oo isniin ahayd waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Poliska weerarada ayaa bilowday 8:00 subaxnimo dagaalka ayaa socday ugu yaraan 3 saacadood wariyaheena jooga Miayso ayaa sheegaya in dagaaladani ka dhaceen meel wax yar u jirta Daalajo dagaaladani oo ay dabada ka riixayaan ciidamada agaasigu ayaa ku dhamaaday guul u soo hoyatay xaqlayaasha Oromiya wariyaheena jooga Miayso ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Poliska halkaasi lagaga laayay ciidamo tiro badan iyo dhaawacyo kale maamulka deegaanka Miayso iyo shacabka Oromiya ayaa isku raacay inay xoog iskaga difaacaan ciidamada Liyu Poliska wariyaha ayaa intaa ku daray in xaqlayaasha ay ka dhinteen 2 askari 5 kalena ka dhaawacmeen wali deegaanka Miayso ee ka tirsan dowlad deegaanka Oromiya waxaa isku hor fadhiya ciidamada Liyu Poliska iyo maleeshiya beeleed u dhashay deegaanka Miayso markii ugu horeysay deegaanka Jinacsani waxaa ka bilowday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda gumaysiga Itoobiya magaalada Jinacsani waa magaalo ku taala banka Diidawaaled waxaa daga qabiilka Jaarso oo mar u talin jiray dadyowgii ku noolaa geeska Afrika magaalada Jinacsani ayaa u jirta dhowr kilomitir magaalada Jigjiga oo ah magaalo madaxda ku meelgaadhka Soomaalida Itoobiya magaalada Jinacsani waxaa ka bilowday mudaharaad lagaga soo horjeedo duulaanada Liyu Poliska oo ay baritaarayaan ciidamada agaasigu canshuuraha sare u kacay iyo maamulka Jinacsani oo la doonayo in lagu wareejiyo maamulka Jigjiga oo ku abtirsada habar dugaag shacabka iyo maamulka magaalada Jinacsani oo marka tirsanaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dharagsan maamul xumada ku salaysan musuqmaasuqa iyo wax istaba marinta taala magaalada Jigjiga shacabka ku dhaqan magaalada Jinacsani iyo hareeraheeda iyo maamulka magaalada ayaa bilaabay in ay la jaanqaadaan mudaharaadyada ka bilowday Oromiya 28 bishii 8 2017 dowladda gumaysiga Itoobiya ayaa u dirtay erga dhexdhexaadina maamulka magaalada Jinacsani maamulka ayaa ku gacan saydhay ergada ka socota dowladda gumaysiga Itoobiya deegaanada Oromiya wali waxaa ka soconaya shirqoollo iyo dibindaabyo ay soo maleegayaan dowladda gumaysiga Itoobiya wariyaheena jooga deegaanka Jimma ayaa sheegaya in shacabka reer Jimma ku tallaabsadeen mudaharaadka la doonayo in lagu soo afjaro gumaysiga Itoobiya deegaanka Jimma wali waxaa ka soconaya deegaanka Jimma waxaa ka soo go'a dalaga bunka oo ugu badan Oromiya dhinaca kale wariyaha OMN u jooga Jimma ayaa sheegaya in deegaanada Jimma hadda ka hor laga helay dhuxul dhagax dowladda gumaysiga Itoobiya ayaa deegaanadaasi ku wareejisay maamulka ummadaha koonfureed si ay u boobto hantida ummadda degmada Dado ee laga qodo dhuxul dhagaxda in muddaaba waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeya deegaanka Oromiya iyo ummadaha koonfureed
دوان ديگا ندا خلاف کو كچيرو وحا تغي مدحوين لما مغارسا وحونا كتاغي علنك الدولة ديگان کا أوروميا اسلام مركيبا وحا كسو دولي ملاشي بيلد لغا معمولا ومدها كونفريد ايا عيدا مدى اغازي شعبكا كنول ديگ مدى ددو ايا اسو ديارين ايا سيدي اي اساق الدفاع لها ايان وير الرضا اوغا ايمان ايا اسبهايسيغا قميسيغا ايتوبيا شروينه كوباد اي اوروميا او كاقبسو مي عاصمة دا ايتوبيا اي فنفنه او كودا ماضي قول دارو مغالا مدح دا ودنك ايتوبيا اي فنفنه وحا شرودا چرا اوغو قبتاي شعبك اوروميا مامولك عاصمة دا اي سراكيل كاترسان دولة دا ويانها صدح يلاباتنكي بشي سيداداد لباكن ايو تضبيو طبان شركة وحا لغو قبتاي دقمدا بولي وريها او ام ان اوچوغا عاصمة دا ايا يري قوبتا شركة وحا لغو تلقالي كومان نانقف شركة وحا كسو قيب غالي داد لغو قياسو بقول كون اوقف اچندها شركة ايا كسالة اسنادانها غاركا اي اوروميا كاليدهاي عاصمة دا ايتوبيا اي فنفنة وريه وحو انتا كوداري شركو وما قبصو من سيدي اي اسو قبان قابيين مامولك عاصمة دا مامولك اوروميا اي سراكي شويانوهو اسلام مركيبا وحا ميشا كهو ليلي سراكي شويانها دقيقة دا كوبان كدب وحا قوبتا شركة سو غاري قار كميدا حسبيغا او بيديو اي دا عدو دولة دا قميسيغا ايتوبيا اي اچند لوغو مغعداري هرو مركات لقالها سياسة دا وحبرشة دا ايو سيدي وحلوغا قبان لها امنيغا سيحمانا يا اي اوروميا arrimahan laftar kooda ayaa keenay dood buuq iyo gacan ka hadal shirka ayaa ku dhamaaday rajala aan deegaanada oromiya wali waxa ka soconaya dhul ballaar si loogu magac daray investment deegaanada oromiya waxa ka soconaya dhul ballaar si loogu magac daray investment waa maalgashi aan lagala tashan baarlamaanka Itoobiya maamulka oromiya iyo xaqlayaasha midnaba dulka qoyan ee ku haboon dalaga wax soo saarka beeraha ayaa si khasab looga raraa xaqlayaasha meelaha qaar waxaa lagu rakibay warshado khasaare iyo dhibaatooyin kala duwan ku haya deegaanka warshadaha qaar kamida sida warshada hargaha ee ku taala bariga caasimada Itoobiya ayaa dhibaatooyin caafimaad ku haya shacabka beeraleyda Oromiya dadka u dhun daloola arrimaha siyaasadda ayaa OMN u sheegaya in shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha laga keeno deegaanka kale warshada hargaha ayaa ku sii deysa deegaanka bulaacada keeni karo xanuuno kala duwan hadaba wakaaladda wararka ee OMN ee u fadhigeedu yahay wadanka Mareykanka ayaa taleefan kula xidhiidhay xafiiska ilaalinta arrimaha deegaanka jawaabtuna waxa ay noqotay in taleefanka lagu damiyo mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa iska dhagatira runta iyo cadaaladda warar aanu ka soo xiganay telefishinka BBC da ayaa sheegaya in wadanka Mareykanka duufaan xoog leh ku dhufteen gobolka Texas duufaan xoogan oo ku dhufatay wadanka Mareykanka gobolka Texas oo khasaare ba'an u geysatay duufaantani ayaa saacadiiba jaraysay 215 kilometer taasi oo ah mid heerkeedu aad u sareeyo waxaa la filayaa in ay duufaantani noqoto tii ugu xumayd muddo 12 sanadood oo ku dhufata gobolka Texas duufaantani oo ah mid xoog badan ayaa waxaa wehelinayay roobab mahiigaana oo gobolkaasi ka da'aya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in duufaantani tahay masiibo ku habsatay gobolka Texas isla markaana dawladda dhexe ee wadanka Mareykanku gaarsiin doonto gargaar goobaha ay sida ba'an ugu dhufatay duufaantu kumanaan qof ayaa ka cararay guryahooda duqa magaalada Texas ayaa ku baaqay in dadka deggan magaalada oo tiradooda lagu qiyaaso 10,000 oo qoys si degdeg ah looga daadgureeyo waxaa jira safaf dhaadheer oo agawaarida dadka ka baxsanaya duufaanta guriga cad ee Mareykanka ayaa sheegaya in laga yaabo in madaxweyne Trump uu booqdo gobolka Texas horaanta todobaadka inagu soo aadan wararka todobaadka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Haashi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.